حبا قرن ما يانو حسن حسين باليد هذا نينكاسي وحاوي وانينك كليا تا كفانا انو شباب ويهي اغونا يارا داتك امانك قرنك صوماليات بو نينكاسو بربورينيا حي دولة دولة دورة نيسا dadkaasi waxa weey way ka daray in kuwa xashiishka wadanka soo galinaya iyo kuwa khamriga soo galinaya iyo kuwa fasaadka kala soo galinaya way ka daray in waxan ka warhayna culimada Soomaaliyeed in badan oo kamida inay tilmaameen dad ku sifoobay oo si dhab ah ugu sifoobay inay yihiin shabaab oo waliba aan qarsanaynin oo jooga ama haday rabaan Soomaaliya dhex jooga ama haday rabaan meel kale jooga way jiraan dadkaasi tilmaanta ay culimadu ay sheegeen waxa looga baahan yahay inay hirgeliso waxa way waa dawladda mas'uuliyadda dagaalka iyadu iska leh dadkaasi waxa way way ka daray in kuwa xashiishka wadanka soo galinaya iyo kuwa khamriga soo galinaya iyo kuwa fasaadka kala soo galinaya way ka daray yihiin dadkaasi marka hadii dawrka culimadu uu noqdo war hebel waa nin manhajka cadeysanayaba oo dadka ugu yeeraya dawladdu haway qarawaadkeedii dawladda ha isticmaash nimba hadda ka qayliyey meel leeyahay Kenya haba qarin ma yaanu Xasan Xuseen baa leeyahay ninkaasi waxa weeye waa ninka kaliya ta ee ku faana inuu shabaab u yahay uguna yeera dadka in hadii baa ku sabab ogol yahay manhajkooda ugu yeera way amaanka qaranka Soomaaliyeed bu ninkaasi burburinaya maxay dawladdu ay la dhowranaysaa marka waxaan anigu aan qabaa walaalayaal in dawrkaana la cadeeyo xisaabaadka inaga inoo dhaxeeyana halka la iska dhigo oo aan farta la isku fiiqfiiqin waanu iskhilaafsanaanayna hadda khilaafka sida laga dhigay anigu ma arko waa raxma dadku shakligoodu waa iskhilaafsan yahay waxa weey aqligoodu waa iskhilaafsan yahay madaahibtoodu waa iskhilaafsan tahay laakiin intana jamcisa far badan siduu madaxweynuhu u sheegay waxa weeye nagu filan inaannu muslimiin annahay inaannu ahlus sunna annu nahay inaannu shaaficiya annahay inta ina midaynaysa marka aynu ku midowno waxa kalena aynu xiwaar ku dhamaysano nimanka iyagu waxa weeye diintii iyo dadkii iyo basharkii iyo ummadiiba baabi'iyeyna salka aynu ka fadhiisano nimanka waxa weeye aynu ka takhallusno aqulu qawli hadha wastaghfirullah alcazim li walakum sallallahu أدي هذه يوم أسيء هاي دكتور شيخ عبد الرحمن شيخ عبد الله بارك الله وكمية علماء الصومالي